بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دوادا قضبادا واركا وقدر كرون رزار كحيين كا دولادا فدرال كا سوماليا يو حمنو كترسن حكومة ديسا يامان تكا قيب غلي مناسوا اللغو ما موسى يمارن تدن يرادا دونكا وكاد عدي مغالدا مغدشو وزاردا امنغا يو مامو كا قبر كا بنادرا ياسكا كاشده فورتان كا ودمهي ما هو صابو امنو حرنيد مغالدا مغدشو مسؤولين كتسن دولة فدرال كسوماليا يا كقب قلي مناسبة لو سميه هوتيل عصوب أو لقيه رجلي مقالة دا مقدشو ديغانا دا مامور كا قبرة دا دحي برتمها سوماليا هيا لشيغيا ان دادك ديغان كاسيكو دا قانا يمركا لدبو بلاوين قادشا دا لعاك تشيرن كسوماليا ومدوين كودن بمورن لحال دو كتاقنا kalfadhigii 39aad ee golaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta la soo gabagabeeyay ama lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoobe ee xarunta maamulkaasi musharax madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadan iyo masuuliyiin oo horkacayo ayaa maanta kormeero ku sameeyay goobaha laga qaato kaararka codbixinta magaalada Ceregaabo akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan labo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen rabshado ka dhashay natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya iyadoo la sheegayo in xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Kenya ay diideen natiijadii ka soo baxday in guusha ay ku raacday madaxweynaha dalkaasi Kenya ee Uhuru Kenyatta markale in loo doorto madaxtinimada dalkaasi madaxweynaha China iyo dalkaasi Mareykanka madaxweynaha Donald Trump ayaa ka wada hadlay in la dejiyo xisadda ku aadan Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo maalmi u dambeeyay isu durbaan tumanayeen iyadoo laga cabsi qabo in dagaal culus mar kale uu dhexmaro ama uu ka dhaxdhasho muranka ku saabsan labadaasi dhinac oo maalmi u dambeeyay si xoogaysanayay xubintii isboortiga iyo waliba kalmaan ayaa sidoo kale warkaad ku daaban doontaan intaasi waxa ay qodobada warka ugu doorroonaa markana u diyaar garowaa warkii oo fidsan.